Dhammaan shicibka reer Soomaaliland, dhammaan ciidamada qalabka sidee jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan leenahay marka ugu horeysa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey inaynu berita ku idno ciiddii carafa, nabadgelyo iyo wanaag inaynu ku ciidno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka ugu horeysa cibaadadeenna, salaadeenna, ducadeenna, islaamka guud ahaan. Maanta carafa taagan, ducaday ducaysteen in dhammaanteen ba ilaahay inuu aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jabiyo, raxmadiisa kheyrka qabtana ilaahay ina siiyo. Dadka dhammaantii waxaan leenahay ciid mubaarak. Lagama maarmaan waxaa ciidda had iyo jeer dadkeenu dabaaldegyeenu samaynaa, waana shacaairta islaamka inay dadku ciidaha isu soo baxaan. Waxaanu leenahay marka isa soo baxa nabadgelyadana ha lagu daro dhallinyarada gaadiidka wada, gaadiidka si taxadir le oo nabadgelyo leh. Maxaan ku dhahdaaye ha wado. Mararka qaarkood xilliyada ciidaha waxaa lasoo sheegaa inay khasaarooyin dhacaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khasaaraha inaga ilaaliyo, inakuna inaynu miiriqabkeenna ku iidno. Waxaan kaloo farayaa dhammaan gobollada xeebaha, xilligan oo xeebtu kacsan tahay, xilli kulaylana ah, magaalooyinka dadka ka taga sida Berbera oo kale, iyo waxa ay dhallinyaro iyo dad baa-iidda Berbera badda qabta, maamulka gobolka iyo boliiskaba waxaan farayaa in ay ilaaliyaan dadka dabaasha u tagaya, dadkii nabadgelyada dabaasha loo geyn jirayna ay geeyaan, aada iyo aadna loo ilaaliyo. Guud ahaan dhammaan wadooyinka, darawaliinta gaadiidka wada aada iyo aada ha u ilaaliyaan taxadirka. Barita oo kale dadku waa aada u soconayo. Ciidanka boliiska iyo taraafikadana waxaa la farayaa in ay aada u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka wadooyinka. Aada iyo aada Ilaahay ha inoogu anfaco ciidda. Ilaahay ciid barako leh ha inooga dhigo. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.